السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا غالية مالك استعدون كاك جوكتين كسو دو هذا مركلي فيديو عسوب إن شاء الله تعالى فيديو غير يروحان روائنا نكاي هادلو فيديو كلو كهريو كحري لحري لسيني هاي او اها على مدى فوش بنت ايه على مدى فوش بنت ايه فيديو غا هاي ما شاء الله تبارك الله قبل بضنا كهلا لكن هو على مدى بنت هاي واي قبل بضنا كهلا ما شاء الله تبارك الله ولا ليك سو دو هذا وحان رو فيديو غا عاو انت او غانا او هاد على مدى سحبة ايه ايه فوش بركي كو قوات الله دريم ان شاء الله تعالى سو دو هذا دان او عصب تاي بلي سبسكرايب كان نجي الوبين هاد دا هورا نورو جوك تاني ما شاء الله تبارك الله ما صد تاني لسي جوك وحان ربا دور قضبة او على مدى فوش سحلة ايه انان كهادلو كل على مدى فوش قف بسيو او على مدى او دريما او dadkan isku siim u dareemaan laakiin calaamadaha ugu ugu maxay heeday bob ugu caansan rabaa inaan sheego tan koowaad waxa waaye calaamada koowaad waxa waaye oo ugu caansan waxa waaye in biihi cunugu ku jiro ay dilaacaan waa calaamad laakiin taas intaan u gudbi waxa ka horeeya calaamado marka isku aragtid ay qaadanayso isbuuc ilaa 10 maalin inay foosh saxda ku imaato waxaa ka mid ah waxaa jira waxyaabo waxaa jira geed jiro jidjid maayo dhacaan jiro jidjid maayo waay oo marna jaalo waay dadbasi isku arkaan mar jaalo waay dhiig yaro gududana ku jiro mar waxaa sidee shaharka ukunta cad ma aragta tacamula laakiin wuu jidjid ma waxyaabahaasi waxaas waxay ku dhagan yihiin minka cunuga meeshuu ku jiro maaragta ukunta camala meeshay ku dhadhagan yihiin marka hadaa aragtin soo fuqfuqayaan marka musqusha fariisatid oo kale ee kaada soo raacaan waxyaabaha jidjid maayo oo kalar kalarka eh waa waxa waa soo dhowdhowdaha waa fooshaa hore dhowdhowdaha waa laakiin ugu badnaan toomaalka badan ma baxdo waa cunugi dhan meeshuu ku jiro waa waxaana ka ilaalisaa meeshaasiti uu cunug ku jiro bakteriyad inay gasho marka maasha allah tabaarak allah taasoo kale hadaa isku aragto maalmee qaaday ilaa 10 maalin soo dhiir isla marka foosha ku qabays ama bri foosha ma imaada laakiin ugu badnaan 10 maalin ka bacdi foor ku qabays waxaasna aad isku arkaysa dhaqtarka dhaala kula taqasab waayo afsuurish waxaa lagu dhahaa islaam proper afsoomaal waxa lagu dhahaa ma aqaan laakiin waa saaydiin tilmaamo waayo dad taqaan hor loogu soo qor taas calaamadaas calaamadaha fogfog waayo xanuunka beebeenta oo inuu ku qabto kaa tagaayo oo xanuunka foosh waxaa lagu yaqaanaa xanuunka foosh dab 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 oo ku siinaya waa xanuun 10 daqiiqo 3 jeer ku qabanayo oo sakinana ku haynaayo taasaa lagu garta 10 daqiiqo ma aragte ay 3 mar xanuun ku qabaha 10 daqiiqo gudaheed ama ku qabaha ka tagaa ku qabaa 3 jeer waa inuu ku qabtaa marka 10 jeer gudaheed waa 3 jeer ku qabtaa waay xanuunkaas oo kale waa key fosho waay laakiin xanuun inuu imaado saacad kadib hadana imaahay oo 3 daqiiqo kadib imaahay 3 daqiiqo kadib imaahay kaas xanuunki beenta ahay waay xanuunku beenta waxaa lagu yaqaanaa oo kale hadaa socodid oo kale hoo qabato iska baxaya xanuun fosho la ka warteeda ka tabixi maaya ku dhay hadaa jiifta hadaa socod hadaa ordayso xanuun si fiican ku hayna ilaa uu sii kordha xanuun fosho beenta waxaa lagu yaqaanaa uu baxaa laakiin kan runtu waxaa lagu yaqaanaa uu sii kordha uu sii kordha uu sii kordha marka hadaa isku aragto walaale xanuun noocaas oo sii kordhaayo oon isku waqti u dhadhaxeeyo guriga doose qof ku joogan qof waca i imowdhe wax kastaa dhici karo isbitaalkan uu sii sheegay isbitaalka eega uu kugu sameynaya qiyaasi kugu sameynaya da dhisaanaysaana isku arko soo bixi ku leeyihiin ilaahay ha idin saqiin ha idin kala kari idinkii ilmihiina caafimaad qaba walaalahay taas taas waay dilaacad biyaha oo kale iyada waa iyadan xanuunka calaamadaha oo ugu caansan ee kamid tahay oo kaas wali biyaha hooyada biyaha ay ka dilaacaan 2 maalin gudaha des cunug ku imaaba waa laga fuuliyaa oo meesha dhan cunug ku jiro waaye cunug waxa waaye wuxuu u dhimanayaa nafaqo daro u dhimaa inkastoo la meesha xudhunta ka qaata laakiin biyaha muhiim ma cunug meesha ku noolay waaye marka 2 maalin hadii biyi ka dilaacaan oo maalin isla marka waa dhaqtarkina wacda horta dhaqtarka u sheegaysa laakiin dhaqtarku waxay dhahaa dhaqaatiirtu waxay dhahaa waa inaan ilaa 2 maalin la sugaa ugu badnaa ilaa 2 maalin la sugaa hadduu 2 maalin ku imaaway cunugkaas waxaa waa hooyadaas waxaa cunugu waa laga dhalsiinayaa taasi taas waaye biyahaaseti iyo waxaas cadoo soo fufuqaayo oo ilaa 10 maalin qaadaheyso dhiiga imaado dhiiga markuu imaado markasta dhaqtarkaaga waca waayo foosh uurka dhammaadka dhiig markuu imaado normal normal ah ma aha laakiin foosh markii soo dhowda waa normal oo inuu imaado oo wixii meelihi dhan isfurfuraayo marka waxa waaye iyadna calaamadahay kamid tahay calaamadahaasi kamid tahay waxaa kaloo xanuun xanuunada oo hooyada foosha oo waxa waaye qabto waxaa kamid ah in hooyada ay xanuunto dhabarka dhabarka wuxuu ku xanuunaa sidii xanuunka caadada maaragtay
عملوا كو حنونه اد كو حنونه ددبر كرنتي وحا كلو كو حنونه علاش ماشي هوسه ما عرفت من عرك ايدن اد لا قبنايا حنوده كمت هاي سنتو كلو كو حنونهسا دبر كوست ماشي سنت لفتس كغش ما عرفت ايدن اد كو حنونهسا مركا وحوا علامتهاس اوغو واوين تن اوغو ولا كو حوا بيها سيتي او دلا وحوا لو ما لا هيستا غودهت ايو حنونهس دبدبته حنون كدب دبت 12 دقيقة دا عرفت 12 دقيقة سد حنون كو قبت بس واي واخ كو دب ما جرتو ان غو سو سويا واي حنون كو دنبي وا كاس مرك وحيا سميس وحا كمت اي هادو سو قف كلو جوجن قف وانا سو ديار ستا مرك ولا له هو ما سنتين ان اد كو ديري فيديو مرابين هدا نو عصبت سبسكرايب كنو سر هدا نو جوجت نو سي جوج لايك تي شات تاك يلوين وسي كولا تاه ان بو خي ان كح كبدلين ان بو خ كو تي درن ان شاء الله كومنت غا نو ريويسا او دها ساسا ساسا الى تاهي رايي مهم واي مرك ادي ادي ما سنتي ولا له السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.